dadkii khadaamintaha ee hoolnada ahaa ee gabiilay arabsiyo iyo ka yimid waa maanta maatadeenna ku leenayaa laascaano waa nasiib darro inaa haysata dadkaasi markaynu daraawiishta ahayn aynu 20 sannadood ingiriiska la dagaalamayno iyagu ingiriiska waxay ahaayeen xamaaliin gaal kasta oo ingiriis ah oo soo xagaa baxa berbera oo shiikh u soo baxa 8 nin baa gaal kasta soo qaadi jirto xamaali jirto markaynu inagu ingiriiska la dagaalamayno dadkaasi waa dadkaynu u dagaalannayo 100 kun oo qof aynu u seegnay inaan la gaalaysiinin oo sida kenya magacyadoodu maanta uusan noqonin peter iyo john iyo edward iyo wax lamida iyo william waan ku istareexaa markaan arko iyagoo tukanaya waayo haddaynaan ingiriiska la dagaalamin maanta sida kenya iyo bay gaalo noqon lahaayeen بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وحا كهالي حمود حسن حاج عمر عيدبو وحان دونيا إن الله اللو داد كان كدشي لولبانتي إما تدو دي لغو قمادة يولا سعانو لغو لينا ينا وانا سيب در وحاكا كدعي أقل سبن باينا هيا أقل سبن باينا هيا داد هنا oo ka yimid gabiile iyo carabsiyo iyo wajaale oo rifrafis oo low class in dadkiina ay ku gumaadayaan laascaanood maanta waxa weeyaan waa cuquba inagu habsatay dadkaas hunnada ah markii awoogay sharmaarki suldaan sharmaarki oo suldaanka hasayla qarnigii 19aad dadkaasi waxay ahaayeen khadaamin u shaqeeya awoogay sharmaarki sharmaarki suldaan sharmaarki waa ninkii ugu horreeyey gaalkii ugu horreeyey ingiriiska sir richard burton waa ninkii qoray first of east africa ninkii halkaas ku marti qaaday weeye oo ku qaabilay oo ilaa herer geeyo dadkii khadaaminta ahaa ee hoolnada ahaa ee gabiile iyo carabsiyo iyo ka yimid waa maanta maatadeenna ku leenayaa laascaano waa nasiib darro inaa haysata dadkaasi markaynu daraawiishta ahayn aynu 20 sannadood ingiriiska la dagaalamayno iyagu ingiriiska waxay ahaayeen xamaaliin gaal kasta oo ingiriis ah oo soo xagaa baxa berbera oo shiikh u soo baxa 8 nin baa gaal kasta soo qaadi jirto xamaali jirto markaynu inagu ingiriiska la dagaalamayno dadkaasi waa dadkaynu u dagaalannayo 100 kun oo qof aynu u seegnay inaan la gaalaysiinin oo sida kenya magacyadoodu maanta uusan noqonin peter iyo john iyo edward iyo wax lamida iyo william waan ku istareexaa markaan arko iyagoo tukanaya waayo haddaynaan ingiriiska la dagaalamin maanta sida kenya iyo bay gaalo noqon lahaayeen dadkii sidaas ah ayaa maanta dadkiini ku leynaya laascaanood dumarkiini caruurteeni habeenadeen odhan maan seexanin habeenadeen odhan maan seexanin dadkaas low classka in dadkiini ay leynayaan anigu isaaq oodhan wax ka sheegi maayo waayo kalabadh baan isaaqa hooyaday waa isaaq habar yuunis reer aan ku faano adeerraday ciidan galaa dhalay kulligii wada garxays baana dhalay aabahay reer caynaashu reer guutalaa dhalay marka isaaq oon wax ka sheegi maayo oo dee dhiigeygu baa inta badan isaaq yah laakiin waxaan inan laynaya ee maatadini laynaya wax loo dul qaadan karo maa dadka waa inaynu ka saaraa dhulka waxaan sheegay dhalkan dhulka waa inaan ka saaraa oo aynu iska saaraa laakiin waxaan farayaa waynu saaraynaayo wax hubayay la tegin hubka waa inaan kala hadhnaa.